ayada maalinta ku dhashay oo calashada ku soo baxay inaad ku soo barbaarisay inuu garab taagnayd maanta carruurta adiga aad dhashay oo weliba hooyadaas ay ku dhashay maaha inaad garabkooda faarajisid. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asxaabtayda qaaliga aad baan idin salaamaya marka hore salaan kal ilaa oo qalbiga ka soo go'day. halkaan naga daawanaysaan waa Runsheeg Family, waa channel aad macnaha aad u sareeyo laagna macnaha aad dhahdaan oo aad si share gareysaan. intaas kadib asxaabtayda qaaliga waxaan rabaa barnaamij ama hees macquul ah oo ay soo qaaday Najma Nashaad oo macnaha inaan reaction ka bixiyo. waana hees muhiim ah inaan reaction ka bixiyo oo aan jeclaystay heeso dhan aan ka soo xushtay. runtii waxa ay u kulifay heestan inaan reaction ka bixiyo. dareemaha heestana waxa ay u kulifay yani dareen waxay leedahay macquul ah oo qof walba oo Soomaali ah oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed markii heestan ay daawadaan ama ay dhageystaan ay ku kalifayso macnaha dareen qalbiyan oo macnaha مدونا runtii heestan inaan wax badan aan ka hordho abwaanka heestan soo saaray gaar ah siinayaan waxay yihiin Soomaaliyeed dareemahooda runta aan ka soo saaray waxaan rajeynayaa markaad reaction heestan ka bixiyo oo aad aragtiin in aad yani aad dareemi doontiin ka bixiyo heestan Najma Nashaad ay soo qaaday ila daawada akhyaaray. شقتريمين رقبا نعم الشردنين رقبا ديق الشذا كعانو waxay dhahday rag baan caashaq dareemin rag baa degashada ku caana. waa rag badan waxaa jira macnaha markii jacayl loo muujiyo naxariis la siiyo naxariista si qaldan u fahma oo ku tarax taga ama aan waqti badan siiya in ay macnaha ahamiyad aysan siinin familkooda keliyana u muuqda ayaga ra'yigooda sida ay tahay. marka waxaa wanaagsan dumarka in la xishmeeyo oo yani aan laga tagin sida hadda dareemeynana ayadoo u waceyso ayuu kasii dhaqaaqaya ama macnaha uu gacanta usii haatinaya ayadoo kaale is yidhahda waxa dusha u saarana waa ubadkiisa oo ay isaga u dhalay oo 9 bilood calaasho ay kusoo waday oo ay la soo dhibtoonaysay oo maanta markii ay dhashayna meeshuu garabku kasii lahaa weliba ayadoo dhabarka u saaran yahay ayuu kasii dhaqaaqaya ayadoo weliba ay leedahay kaale runtii markaa idin dhahaya aniga heestaani macno gooni ayay xambaarsan tahay aniga dareen igu dhalisay ficilada heesta ku jira ayaa waxaa ficilo aan u qalbna macnaha bini'aadanimada yani qof hooyo Soomaaliyeed lagu sameeya macnaha inuusan ahayn ficilkaani. marka bal aan si fiirino waxa ku sii xigo samantana duray ka qaada waxay dhahday samaantana duray ka qaada yani markaad wanaag muujinayso waa kasii wasi fogaanaya xumaan u sii fahmaa yani duriga lagu sheega ma qandhada ama xanuunka maaha yani asaga isla weyni kibir ka sii qaadayo yani inuu isla saxsan yahay maleynaya markii wanaag loo sheegayo. okay hey aan ka socono. rag baa digashada ku caano yani waxay ula jeedaa rag baa ku caana dhibaateynta gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu baxdo mar walba inay dhibaateeyaan oo weliba ay ugu faanaan asaagooda sida in ay dhahaan aniga heblaayo suxun baan u galay heblaayo wadacadlaan ugu tagay heblaayo jacayl baan ku beeray heblaayo intaasoo muddo jeclada aniga runtii meel cidlaan ugu soo tagay maxaa yeelay ma jecli aniga jacaylka la dheereenaayo ma rabo waxyaalahaas oo kale. أنا قف كفكر كسكو فهماي أما كفكراي وحنا فهماي يعني إنه يقف معنا حوجا مانجا نمو هان إكته بكا يعني رجو أخلق استعماله وحاول نحسن أخلق ومهم إن استعمال شيء صوت أخلق وحنا لسي إن أتكون فكرتين أو ونجنا أو فكرتين أو سوي نحسنا معناها استعمال شيء ون
marka hore dareenka adiga macnaha inuu ku soo galo gabadhiyo miskiina oo waxbarashadeeda wadato familkeeda la joogto dareen jecel aanu ku jirin markaasaad hami qaldana gelinaysaa adigoo weliba dantaada qaaskaa keliya wata marka ragoo mar walbo waxaan rajeynayaa macnaha inaad wanaagga xaggiisa aad fiirsan dumarka xumaanta aad ka daysiin imisay darbiyada ku dhaafeen imisay dalowyada ka tuuran nugul dumaroo jecelaatay nugul dumaroo jecelaatay walaa waa run dumar badan baa jiro macnaha oo darbiyada looga tagay mana wanaagsana والله هستان دوشة الحين كيسا جرا مركا هوي قلت يسوع بدن كوكر الناس عرفت سكول العكت عليه يسوع كل واحد عندك كرارة وصار هاي هذا وحكي له جوني عصبان هاي معناها مجيدي هو إذا بكي مرسل موجودة بس صور راح سنة موجودة يعني وسكيت بشالاي وملا أصحابتي السوق ولا قحوينا ولا شاهينا هو إذا نقعمه من حيان هو إذا وين نقرب استاجر قرك وين استاجر هو أيضا ما نبتدي كل شيء وعلى شيء تكسر لا تكسر بباريس يبغى قرب تجميد ما أنت عرفت أدي على شيء ويبغى هو يقول شيء ما هاي قرب كل